dan laga haya nafta de ligaliso kiyigan kudata wada halawobe wada halawobe Regaliso, Gayigan Kudata, what the hallo be, what the hallo be. Wahani Wadagna, in Taiga at the war, Nalasana Midbana, Manahim the Tala. Waxaanigu wadaagnaa inta iga agdhowo dhalashana mid baanahay mana nihin dad kala deer kama dhiman dhulkaygo kuma dhibi karo cadow